soo isticmaali jiray Soomaalidu laga bilaabo 1800 ilaa 1900 la soo gaarsiiyo shay kaliya oo dibadda uga yimi jiray ma jiro waa garta xanuun kasta waxa lagu daweynay waxa dalka ku yaala hadaag ama dawo ha noqoto ama dhar la gashanaya ha noqoto ama ha noqoto wax kale oo xoolaha lagu daweynayo dhar kale oo xoolaha lagu daweynayo waa garta ama kalar ha noqoto waa garta ama cusbur iyo wax la ismariyo ha noqoto qurux loogu tala galay waa garta oo cosmetic ahana waay diib dumarku la sheega biyaha lagu shubanayo dumarku kala diib bay isticmaali jireen diibka maxaa laga sameyn jiray dirteena laga sameyn jiray waa garta xinaha diibka saabuunta lafteeda oo ah tan dharka lagu meedhanayo sax dirteena gebigeeda laga soo saari jiray waa garta imika miyaan oran karnaa imika waxa jira doodo waxa jira qolo oranaysa jirta waqtiyada dadku badow bay ahaayeen wardadka hore dad aqoon-yahana bay ahaayeen waa garta maanta halkaa haddii dagaal adduunka uu ka dhaco waa la wada baktiyayaa oo ilaa findhicilkii baa magaalada yimaada waa garta waqtigaana dagaalkii labaad koowaad ee adduunka iyo kii labaad markii uu dhacay maynaan dareemin odayaashu waxay dareemeen 3 bilood kadib waa garta inuu dagaalkaas socdo waa garta sababta ku dareemeen maxay ahayd dadkii la qaaday maradii maxamuud ahayd la gashan jiray ayaa la waayay waa garta waa balseyl iyo balxaar iyo halka la tagay la yiri barbareeyo waa garta qoladii tagtay baa lagu yiri dagaal baa socdo badihiiba way xidhay waa garta war inagu ma sameysana li waa garta waxa loo diray sheekadaas waa sheeko dhabooday waxa ay sheegay nin weyn oo sidii jira ayaga sheekay waxa la diray buu yiri inta ciidan la sameeyay group la sameeyay xafidii la iska soo ururiyay ayaa Ethiopia loo diray duntan gacanta lagu sameeyay ee cudbida iyo dhirta laga sameeyay mariyahaas ayaa la damay in la soo barto waa garta kadibna halkan laga sameeyay shayga kaliya inooga imanayay la raadiyay shaygaas uu noqdo waa garta walaa cuntaan inooga iman jirin walaa dawaan inooga iman jirin maantana way sii dabar go'aysaa haddaynan qabanna oo inaan ka gaarina waxay noqon doontaa markaasi aad iyo dhul la hantiyay